iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay isa soo taraysay xafiisyo tiro badan oo xisbiga kulmiya uu ka furtay gudaha magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta xisbiga kulmiya waxa uu ka furtay gudaha magaalada Buurama 12 xafiis oo si rasmi xadhiga uga jartay marwada madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Marwa Raxma Xaaji Maxamed Suldaan oo ay weheliyaan maamulka golaha fulinta xisbiga kulmiya gobolka Awdal uu horkacayo gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiqaadir Daahir Oojar iyo sidoo kale gudoomiyaha ololaha xisbiga kulmiya gobolka Awdal ayaa waxay si rasmi ah daafuray 12 xafiis oo cusub oo xisbiga kulmiya uu kaga qayb qaadan doono ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee dhawaan fooday nagu soo haya. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee degan xaafadaha kala duwan ee magaaladani Buurama oo ka mahad celiyay xafiisyadani cusub ee xisbiga kulmiya u furay ayaa waxay sheegeen. annagu waxaan xuduud iyo siinayna taageerada xisbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici geestooda iyaguna waxa xaggaas ka hadlay xubnaha kala duwan ee xisbiga kulmiyo gobolka Awdal iyaguna ka mahad celiyay sida ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen bulshada xaafadaha kala duwan ee magaaladani Buurama daafurka xafiisyadani ayaa waxay sheegeen shalay baan bilownay furitaanka xafiisyada degmada Buurama waxaan shalay furnay 4 xafiis maantana waxaan furaynaa 10 xafiis marka waxa weeyaan halkani waa xafiiskii buurta kaydka uu xisbiga kulmiyo ugu tala galay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad u soo dhaweyseen waftiga ay hoggaaminayso marwada labaad ee qaranka Marwa Raxma Xaaji Maxamed Suldaan oo inoo furaysay xafiisyada degmada Buurama uu ku leeyahay uu ka furanayay xisbiga kulmiyo sida aad imika noo soo dhaweyseen aad marwadan u soo dhaweyseen dariiq codka in laydigeela la doonayaa xisbiga kulmiyo had noolaado walaalayaga qaaliga waad soo dhaweynaynaa waad jecelahay soo dhaweeda ugu dambeyntiina waxa goobtaasi ka hadashay isla markaana bulshada qaybaheeda kala duwan u mahad celisay marwada labaad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Marwa Raxma Xaaji Maxamed Suldaan ayaa waxay sheegtay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aad baan idin wada salaamayaa waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan leed xafiiskiina u camirateen aad iyo aad baan idin mahad celinayaa xafiiskan oo ku yaalla xaafadda Uraagta ee oo mujaahidiinta kulmiye ka soo baxeen xaafad aad siiriyaas waa kulmiye wada shaqayn wacan bay naga dhaxaysa hawluhu markay noo bilaabmaan cududiina iyo codkiinaba kulmiyaale bani maaha xaafad ku cusub xisbiga kulmiye waad wada garanaysaan waa xisbigii horumarka waa xisbigii cadaaladda waa xisbigii horumarka xisbi aad iyo aad iyo aad haddaa taageeri lahaydeen aad xisbigii ugu qiimo badnaa u xulateen aad iyo aad baad u mahadsantihiin